waxaan jeclahay inaan kaa faa'iidaysto ilaahay subxaana wa tacaala intii aqoonna kaa dheeraysiiyey aad noo faa'iidayso. Waxyaala badan naftay ku yara khalkhashay baan jeclahay inaan si fiican u fahmo. Kow, waxaan ahay qof muslim ah oo diinta islaamka ku tirsan, ku dhashay, ku barbaaray. Aan aqoonin ilaa jadka jad inaana meel laba aanay diinteeda cid kale ka soo dhex gelin. Waxaan ahay muwaadin degan Berbera, waxaan ahay mas-uul ka mid a mas-uuliyiinta gobolka ama degmada. Meeshan anigu aan xukumo aan mas-uulka ka ahay ilaahay subxaana wa tacaala aniguna igula xisaabtamayo ee aan isaga kaga baqo. Marka diinta loo eego, diintu waxay ka tahay xagga ugu hooseysa taxadka ayay ka tahay. Marka macnaha khalad fahansan oo diinta islaamka laga ilaalinayaa, meeshan dowladda hoose la yidhaahdee lacagta ummadda lagu soo xareeyo, sababta looga faa'iidayn leeyahay wax anigu aan sameeyo mooyaane wax kuiga horreeya ku dhiirideena ma jiro. Waxaan anigu sameeyana aniguma dabada ka waduuna idhaahda maxaa mucaamalaha qur-aanka loo dhisi waayey, maxaa masaajidada loo dhisi waayey, maxaa masaajidada bunno loogu qori waayey, sida kuwa kaleba loogu qoro, waa wax aniga iga timaada. Marka waxaas wax keli kugu ahay malaha diintiiba badda ka hor imanaysaaye. Waxaan jecelahay inaad anigana i bayaamisid, bulshadana u bayaamisid lacagta aan maamulo ee ummaddu ay leedahay ee malaayiinka doolara. Markaan diinteena islaamka eegno, waxay kaga jirtaa taxta sifirka kaga jirtaa. Waxaanu qabanaa wadooyin malaayiin doolar baan gelinaa, waxaan dhisnaa iskuullo, waxaan dhisnaa xanaanooyin, waxaanu dhisnaa guryo, waxaanu qabanaa bulshada adeegyo aada u ballaadhan. Haddana markaan ku eegno isha diinta ayay halkii ka taagan tahay, waxaan jecelahay inaad noo yar bayaamiso daan ka tanaasulno, ka ilaalino anaguna iskaga tagnabade. Waayo hadday diintaydii ka hor imanayso, sabab anaguna aan u quudanno, aan u joogno, aan uga shaqeyna ma taallo. Marka inaad noo yara bayaamiso, waxaanan ka shaqeynaynaa ma diinta maxaa halkan hoose ka gelay. Nimankan gaalada un bayna faansiyey inaan lacagta aan xaggan la gelinin in masaajido waaweyn la dhiso, masjacyaan la dhiso, miisaaniyadda anagaa maamula, aniga golahaygaa maamula. Waxaanaana ilaahay dartiyaha loo bixiyo mudnaanta koowaad baan ka dhigi lahayn diinta islaamka. Marka bal waa problem haysta dalka oo dhan, dowladaha hoose dalka oo dhan. Marka waxaan jecelahay sheekh Mustafa, ilaahay ku barakeeye, inaad noo waadixiso. Waxaana hadday wax diinta islaamka hor imanayaan nahay, qof ugu horreeya baan nahay xilkan iska casiilay ugana tegayaa. Hadday waxaas diinteena imanayso, ummadda islaamka oo dhan baan ballanqaadayaa. Hadday diinta islaamka waxaan ka shaqeeyaa ka hor imanayso, oo heliddu ku tahay si inteeda nolosha intay hadhaan badbaadiyo. Haddii kale waxaan hoos u dhigay bahashan loo qarinayo diinta islaamka taxtka loo geeyey, waayo agaasimo ma laha gaara. Agaasimaha diintii oo qaafta kuma jira structureka meesha. Dhaqaale loo alakoodgareeyo diinta oo lagu shaqeynayo oo sida kuwa kaleba lagu abaabulo lagu abaabulaya kuma jirto. Mas-uuliyaddiina aniga ahayo gacanta ku haya. Intaasaan ku weydiinaya wabillahi tawfiq. Masaladan u dambaysa ee guddoomiyuhu weydiinayo, dee malaha inaan guddoomiyaha weydiiyo ku celiyo. Waxaa iska jira horta sideedaba sistamkan dowladnimada ee idaariga ah reer galbeed baynu kasoo koobiyeyn, ama Ingiriiskii ha ka tago, ama dowladii shuuciga ka dambeeyey ha laga soo qaado, ama reer galbeed baynu kasoo koobiyeyn. Sidii ay waxu maamuli jireen baynu rabnaa inaan waxu maamulo. Kuwa inoo yimaadee hay-aadka iyo gaalada iyo inta kale inoo joogtaan, hadday yidhahdaan siminaaraan udisiirina saa loo maamulo, iyana tii unbay inoogu celiyaan oo inoo dhigaan. Iyagu waa secular governments, secular states, waa duwal cilmaaniya ama cilmaaniya, macnaheedu waxa weeyaan diin dowladdu shaqo kuma leh. Iyaga diin dowladdu shaqo kuma leh. Dowladdu waxay shaqo ku leedahay rafaahiyada mujtamaca,
bulshada uun sidee nolosha loogu fududeyn karaa, sidee uga de systemkoodu kaas ku salaysan yahay. Laakiin innagu haddaynu muslim nahay, aynu nidhi dad muslimiin aynu nahay, oo dastuurka waddanka u dejisan qodobkiisa shanaad uu ku qoran yahay wixii kitaab iyo sunno khilaafsani inuu mulqi yahay, de waa inay meel ku yeelataa, waa meel ku yeelataa min dowladda hoose laga bilaabo ilaa dowladdeenna sare, waa inay meel ku yeelataa. Waa wixii inoogu weynaaye aynu haysanay. Imankan waxaan idin lahaa, dunidu waxaa jira waxay sanka iska geliso oo cilmi la isbaro oo ah luqada, waa waxa cilmiga sameeya bay dhahayaan identity-ga kuma tahay qolo waliba waxay rabtaa inaad iyada u ekaato, marka kooday kuu dhigaysaa. De inagu ama wasaaradda waxbarashaha ahaato ama wasaarad jaamacadeed iyo wixii ku saabsan ahaato ama dowlad hoose ahaato ama dowlad dhexe ha ahaatee, identity-ga waddankani leeyahay mas-uuliyadda dee way wada saarantay. Dadkani siduu muslim u ahaan lahaa qofka mas-uulki isaga, dastuurkiisuna u xil saaray, diintiisuna u xil saartay, aakhirana waa la isweydiinayaa. Marka waxay u baahan tahay meyer qudhi go-aamada ma gaadhay, dee ciidan dhan baa la doortay soo maaha, oo dee degmadu waxay leedahay dad ay soo dooratay. Degmada berberiin misay leedahay? 13 mise 14? 13. Dee 13-kan baa laga rabaa budgetkii dowladda iyaga qorsheeya. Iyagaa yidhaahdaa sanadka soo socda intaana waxaa lagu bixiyay, intaana waxaa lagu bixiyay, intaana saas loo isticmaalo. Dee iyagaa mas-uuliyaddii diintu saarantee waa inay u qorsheeyaan. Cidda maamulka u joogta markaasi iyadu daily work-ka fulinaysaana, ta waa inay raacdaa iyo fulisaa. Marka waxaan leeyahay waa xil idin saaran dhammaantiin, adna aad fuliyaha ka tahay, akhrana la isweydiinayo. Tan waddada waa lagu weydiinaya waa ka mid. Cumar bin al-Khataab baa laga soo naqlinaya inuu lahaa neefka xoole ee waddada Ciraaq ku kufaana lay weydiinaya maxaad waddada ugu tacbiidin weyday bulshada, ama nolosheeda adduun ha noqoto ama nolosheeda aakhira ha noqoto ama say adduunyo aakhiraba u fiicnaana ha noqoto, cidda maamulka u haysa mas-uulka ah, cidda maamulka u haysa ama central government ha noqoto ama local government ha noqoto, mas-uuliyadda in waddada loo hagaajiyo xaq bay u leeyihin, mas-uuliyadda kooda baahan in wax la siiyo xaq bay u leeyihin, mas-uuliyadda in caafimaadkooda laga shaqeeyo xaq bay u leeyihin, mas-uuliyadda diintooda in laga shaqeeyo lagu taakuleeyo xaq bay u leeyihin. Sida tanba ahmiyadda loo siinayo, tanna wayna ahmiyad la siiya. Sida tanba barjadka loogu samaynayo, tanna wayn barjadka loogu sameeyo. Malihiniyaan waddo la samaynin, waddadu waa muhim. Malihiniyaan dekad la qabanin, dekadu waa muhim. Malihina caafimaadku waa muhim. Laakiin waxaan leenahay ka baahanin wax la siiyana waa muhim. Diintiisa in la baraana waa muhim. Masaajid iyo malcaamad in la dhisana waa muhim. Oo waddankeenna dadku inta badan marka diin la yidhaaha masaajid baa laga fakaraa. Marka Soomaalida haddana waxaa laga yaabaa qur-aankii inuu qaali noqday, haddaan lacag badan bixin karin, dee macalinku ilaa uu baktinaya isna waxba u baahay ku noolaado. Laakiin waxyaaba sii qaali gareeya waxaa ka mid ah madrasa qura waqfi ku jirtaa maba jirtaa ma wayartay, macalinku guruu kiraystay buu wax ku dhigaa oo nin kira ka sugayo. Haddii ilmo yar la yidhaahdo kirada guriga iyo macalinka wuxuu cunayay iyo wuxuu dhan ha laga wada qaado, waxay ahayd dowladdeenna hoose iyo bulshaduba awqaaf inay sameeyaan ah in madaarista qur-aanka lagu dhiganaya sidaa in masaajidda u dhisayna inaynu u dhisno. Haddii macalinka la kafaalo qaadi karo in la kafaalo qaado si uu qur-aanka dan yartuna u heli karto, marka ninka caruura, ninka shan caruura dhalay ee maanta meelahan ku noolay, dee qur-aan iyo iskuulka maba bixin karayo, hadduu bariisu soo helo ayaaba dhibi taagan tahay. Mas-uuliyadda markaa waxaa le uun dee dadkii xilku saara waa laga yaabaa waxaynu haysana, inkastoo berberadii aadaan u tuhunno marka gobollada kale loo ego la yidhaahdo ishii dhaqaalaha fadhidaan, haddana kolleyba waa yartay marka baahida bini-aadamka iyo laysu eegiyo waxa la hayo, kolleyba baahida bini-aadamka iyo waxa la hayo marka laysu ego waa yartay. Laakiin intaasu baynu u baahannay in la qorsheeyo oo qur-aankuna wax yeesho, diintuna wax yeelato, dadkuna wax yeesho, dalka iyo dhulkuna wax yeesho. Mid walba wixii loo qaban karayay in la qabto, haddii layska daba qabto maalinba in lagu kordhiyo
roobab maalin lama wada dhisimay gaalada ku maahmaahaan maalin kuda wax oo dhan wada hagaajin kari mayno, laakiin sanadba haddaynu qorshaha meel u badinno hore waynu socon karna waa la gaadhi karaa. Marka waxaan leeyahay un iyo waa mas-uuliyad dadkana wada saaran, intii madax waana gaar usii saarane, dadaalka ha la dadaalo. ilaahay baryadiisa iyo inuu ilaahay idin kaalmeeyana ku darsado, ilaahay in badan barya in alla idinku kaalmeeyo. صلى الله عليه محمد وعلى آله وصحبه وسلم.